saaxiibada beesha caalamka oo qoraal soo saaray ayaa waxa ay ku sheegeen in ay ka walaacsan yihiin halista xiisadaha oo kor u kacaya oo ay ka mid yihiin abaabulka ciidamada ee garowga ka socda. Joogitaanka ciidamadan ayaa cabsigelinaya dadka shacabka ah, taasoo keentay in la xiro iskuullada. Ma jirto wax marmarsiina ah oo loo heesto rabshad ama hanjabaad. Cabashada waa in lagu dhammeeyaa si nabada oo loo marayo wada hadal. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dhinacyada in ay khilaafkooda ku xalliyaan qaab nabadeed. Saaxiibada beesha caalamka waxaa weli ka go'an in Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed ku taageeraan dhisidda aasaaska bulsho nabad iyo barwaaqo. Waxaan si dhow ula soconnaa xaaladda. Waxaan ku baaqaynaa in si degdeg ah loo dejiyo xiisadda iyo in la yeesho wada hadallo degdeg ah oo ay yeeshaan madaxda siyaasadda iyo kuwa kale ee deegaanka. Qoraalkan waxaa si wada jira u soo saaray howlgalka kala guurka midowga Afrika ee Soomaaliya ATMIS, Belgium, Denmark, Djibouti, Ethiopia, wafdiga midowga Yurub, Finland, Jarmalka, urur goboleedka IGAD, Ireland, Netherlands, Norway, Talyaaniga, ururka iskaashiga dalalka Islaamka OIC, Ruushka, Suudaan, Sweden, Switzerland, Turkiga, boqortooyada midowday ee Britain, dowladda Mareykanka iyo qaramada midoobay.